بسم الله الرحمن الرحيم. 10 كمان حنكو براندنا differentiation from first principle. first principle كو حي أساس تاعنا أنفانه differentiation كم 10 كمان براندنا واحد لرجل وقرين وحقي سكسر إنه يال حريق توصل سلوك كذا دين الله در أمريكا ويفضل تاعي سأبتع الله بوينتي وانسانين الله بدأ بوينتي دلتا واي دلتا إكس من بان السوق يبين النو أما الرئيس وفرن لا يكورنا ديلو سيحوت حوضا ديلو نسيوح النغانا حريق المر والبهال برب كتابنا سو هال بوينت. سي سلوب لو هلنا وين لو بوينت اللي هيستا. سال مرك هال برب قرت عن هيسنو وعادك تا انا هلنا سلوك. سال بر لواد بان سلحوت كسمان انا كدنا وحن سكسو حرنا لواد برود وسيكنتي وي هل حريق لبلوغنا اتاي تانجنتي تابتي هل كميل كتابنا اي. سال وحن سمان دون مرك حريق لبلوغن با وحن رادين دون سلوك كذا كدي با وحن كسو دوين دون حريق لبلوغن goorta marka aad ugu soo dhawaynaan dul saarno waxa dhici doonta in tangentiga haday aan weysanayn slopekiisa inaannu helno anigu adeegsanayna xariiqda guduudan aan sameynayna marka xariiqda guduudan way fududahay sida slopekeeda lagu helo waa delta y iyo delta x marka baraha y iyo baraha x hadaanu haysano koordinaatadooda waxaan adeegsanayna formulada ugu horeyn barta hore x koordinaatkeedii dhabta ah ma hayno si aad waxaan soo qaadanayna x y koordinaatkeedana wa function ka x wa f of x barta kale oo imow barta kale wa x coordinate keda lama hayo laakiin waxaan naqaan x t hore waa laga soo fogaaday fogaanta inta ay kala fog yihiin ma naqaan waxaan soo qaadanaynaa h sida marka barta cusub waxa noqonaysa x oo lagu daray intii aanu soo fogaanay oo ah x plus h salaana di barta hore marka hore aanu taagnayn 4 oo 3 la soo durkay barta cusub waxa noqonaysa 4 plus 3 oo 7 y coordinate keda wa function ka oo ah f of x plus h hadda marka bari waa haysana y da goortan joogno barta hore waa y1 taa dambana waa y2 x axis ku goortan joogno barta hore waa x1 tanna waa x2 aan ku bedbedelno oo kaliya marka y2 waxa ino ah f of x plus h laga jaray aan leenahay anoo xeerka isticmaalayna y1 wa f of x oo ah barti hore laga tagay x coordinate ka u tag x2 ba horeysa x2 waa barti dambe aanu tagnay x ta oo ah x plus h laga jaray x1 wa x ta way qaybta soo gorta eegto labadan x sumadahoodu way kala duwan yihiin midna waa negative midna waa positive saw isla baxayaan qaybta soo waxa ku soo haraya oo kaliya h qayb sarana waa sideedii way hadda waxa aanu helnay waa slope ka sikantiga ama dheelinta gududan ee labada barood leh annaga waxaan loo diray inaanu raadinno slope-ka ama tirada xariiqda buluugan ee tangentiga taabtaha ee halka meel kaliya ka taabanaysa xoodka si aanu tangentiga slope-kiisa u helno waxaan samayn doonaa barta madow aan soo durjin doonaa ee dambe labada barood marka barta hore aan ka tagnaa a aan soo qaadanayna barta dambena b aan soo qaadanayna waxaan samaynaynaa marka barta dambe b ah aan soo durjin doonaa waxaan ku soo durjin doonaa barta kale buluugga ah ee a goortaan soo durjinna maxaa dhacaya marka u fiirso waxaa dhacaya la markoo horta ugu horeyn barta mar walba aad soo durjiso sidoo kale sikantigii ama xariiqdii gududaneed iyaduna way soo durkaysaa sidoo kale waxaa dhacaya fogaantii u dhaxaysa a iyo b iyaduna way soo yaraanaysaa h oo kale u fiirso marba marka dambe way soo yaraanaysaa ilaa marka dambe ay noqoto 0 sidoo kale diilintii guduudnayd iyaduna markay soo durugto waxay la mid noqon doontaa ugu dambeyn xariiqda buluugan ee tangentiga ah macnaheedu waxa weye marka goortan b soo durujinno ugu dambeyn waxaa dhici doona in xariiqda guduudan ee sikantiga ay la mid noqoto isloobka xariiqda buluugga ee tangentiga ah amar la ku celiyo goortan b soo durjinno ugu dambeyn waxaa dhacaya in ay isla ekaadaan isloobka xariiqda guduudan iyo xariiqda buluugga ah annaguna waxaan raadinayaa xariiqda buluugga ah isloobkeeda si aweed marka waxaanu ka heli karnaa annagoo soo durjinna aragtida ah in aada loo soo durjiyo point b oo aada loogu soo durjiyo a ilaa marka dambe wax distance oo fogaana aanay u dhexayn labadooda waxaa loo yaqaanay limit si aweed marka macnaheedu waxa weeye functionka haddeer slopeka aanu helnay sikantiga slopekiisa haddaanu limit ku sameyno waxaa dhacaya inaanu helno slopekii tangentiga si aad waxaan samaynaynaa marka si aanu helno tangentiga slopekiisa
وحان ليميت كسمانا نا اسلوب كي سيكنتيغا وحريق دي قدرنيدا ليميت بان كسمانا نا معنيدا ومحي اد بان وصدر جينا نا بوينتيغا بوينت بي وحان اد وصدر جينا نا بوينت اي إلا ومحي اتش اي لمن نغطة فغانتي لو دا حيسي اي زيرو نغطة سأمرك حيالك بوحا لو يقانا فاست برينسيبول أما سيدوك الوحا لو يقانا difference quotient rule difference معنيدا ومحي وكالتشار وي سببتا وحانو كالتشارينا لوادي بوينت اي واي لوادي بوينت اي اكس بانو سو كالتشارينا اسالكي كوشن تنوا قيبين معنى دو حالي وحانو سو قيبين دلتا واي دلتا اكس سياغل دو حالي غانا ديفرنس كوشن رول اما فاست برينسيبول بروسيس كا انو سو مرينا سي انو تانجنتي اسلوب كي سوهن لو حالي غانا ديفرنسيشن وصوالي قدوها حيقيد فاكشن كا اقدام بي انو هيلي دوننا وحالي غانا دريفاتيف وحيكسينا differentiation macnaheedu waxa weeye waa kala jarid hadaan soo sheegno sababtoo ah waxa la soo kala jaray pointyadii y iyo pointyadii x derivative macnaheedu waxa asalkeedu waa soo dhambalid ama in la soo diiro waxa la asalkeedii functionka kan function kale oo slope secantiga ah baa laga keenay sida adiga waa maxay asalkaadii laga keenay labadaadii waalid baa iyadina waa maxay waxay farac ka tahay oo laga keenay oo laga soo dhambalay ama laga soo diiray waa xigsin la too qaraabo la tahay functionka hore ee secantiga ah ka hore slope wuxuu noqonayaa lambar caadi ah laakiin derivative ku waa function weey waa fansar weey slope tangentiga halkan qaabkan u qori lahayn oo slope m aan soo gaamin lahayn tangent aan hoos u dhig lahayn qaab kale aan u qori karnaa oo ka fudud maadaama asalkeedii functionka kan halkan inoogu qoranay u dambeeyay asalkeedii uu ka yimi y oo aan soo kala jarnay oo ah delta y iyo x faraqeedii oo ah delta x maadaama asalkeedii halka ay ka timi qaybta sare macnaheedu waxa way waxa ka timi delta y xayil waa ka qaybta sare way qaybta hoose istana waxa ka timi delta x sabab marka dy dx baan isticmaali doonaa waxa la sameyn doonaa marka casharada soo socda waxa lagu siin doonaa xariiqda guudan equation keeda lagu siin doonaa goorta equation keeda lagu siiya waxa lagu diri doonaa slope-ka xariiqda buluugan ee tangent-ga xariiqda buluugan ee tangentiga waxaan ku helaynaa marka annagoo differentiation ama xigid ku sameyna xariiqda guudan equation-keedii ama function-keedii notation-ka marka dy dx waxaa iska leh oo keenay ninkan jarmalka ee loo yaqaan Leibniz Newton-na wuxuu leeyahay mid kale oo dash ama la adeegsanayo y prime oo aan gadaalka arki doono marka waxaan anaga adeegsan doonaa inta ugu badan notation-ka Leibniz isaga ah midka ugu habboon marka casharka waxaanu ku barannay oo halka aan ka qaadanayna derivative-ku waxa weeye waa slope-ka tangent-iga waa xariiqda taabtaha ah ee halka meel kaliya ka taabanaysa xoodka slope-keedii ama tiradeedii weeye marka shay hal bar kaliya lahaa slope-kiisi ma heli kareen derivative-ka marka waxa noo suurta gelinaysa shay walba xood ah inaanu helno slope-kiisa hada wabillahi at-tawfiq